maanta waxay u baahan tahay wax u wada abtiriya ee uma baahna wax u kala abtiriya. Xafladdu waa laba hadal oo midina waa dardaaran midina waa sagootin. waxaynu u fadhinaa xilwareejintii xafladdii maxaan ku iraahdaa taliya qaybeedka oo aynu sagooteyno Muuse Xasan Kaahin oo runtii muddo adag aanu soo wada shaqaynay. Sidoo kalena waxaan soo dhoweynaynaa Axmed Garoor oo isaguna taliya qaybeedka cusub ee gobolka Amaanta. Ilaahay mahadi erayga soo dhoweynta markaan sii yar ballaadhiyo. Axmed, sida uu sheegay, ciidankii aad ogeyd waana ka tayaroya, waana ka tiro badan yahay. waxaan ilaahay idinkii rajaynaynaa ammaanka magaalada ama ammaanka gobolka guud ahaan inaynu ku filnaano sidaa ciidanku uu u badan yahay. waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan hoggaanada kala duwan ama talisyada kala duwan ee ciidanka qaranka oo runtii sektor walba ciidanka ka mid ah oo ay maxaan ku iraahdaa dhisay sidaa si la mida booliiska militarigu kii aad ogeyd waa ka badan yahay. Marenisku sidoo kale, asluubtu sidoo kale, ciidan waliba wuu ka badan yahay ciidankii aad ku ogeyd, waxayna muujinaysaa horumarka guud ahaan. waxaan rajaynaynaa insha allah bismillaahi kariim inaynu ammaanka gobolka guud ahaan ku filnaano, booliiskuna uu isku filnaado. Muuse Xasan Kaahin, waxaan ku xasuusan doonaa shaqadii wanaagsanayd aan wada haynay xilliyada adag, sidii uu isugu waday saraakiisha ciidanka qaranka ama saraakiisha ciidanka booliiska duruufo adag oo kakanna uu ka soo dabaashay. Muuse, de gobolkaad noo tagtay waa Hargeysa, taliyihii iyo madaxweynihii baad kaaga dhowaatay, insha allah inaad sii dallacdana waa rajaynaynaa. taliye qaybeedkii kaasii horreeyeyna Hargeysa kaaga horreeyaayo isagana waa iskaashan doontaan haddii alla idmo. intaasaan kaga tegayaa. Axmed Gigaroor, maanta mas-uuliyad culus baa ku fooshay iyadoo xilli xasaasiya lagu jiro. tira ahaan iyo taya ahaanba ciidan dhisan baad haysataa ammaanka gobolka guud ahaan. wixii aad caawimo uga baahato militarigu waa kuu diyaare, adigaa lagaa sugaya. midda guud, intaasaan adiga kuu daynaynaa. General, maanta haddii ay tahay booliis, haddii ay military tahay, haddii ay asluub tahay, haddii ay marines tahay, haddii aniga guddoomiye gobolka aad tahay, maayarkii, dhammaanteen waa wada joognaa, reer ceeri gaabo waynu dhammaanteennaa. cid u kala maqani ma jirto, way yar tahay ama maba dhicin in sidaas oo kale dhammaan maamulada kala duwan ee madaxda gobolku ay reer ceeri gaabo wada noqdaan. aad bay u yartahay, horena uma dhicin. maanta dee waxaan u malaynayaa cidina uma maqna, ceelna uma qodna. innagaa laynaga rabaa inaynu sidii aynu uga shaqaynaynaa inugu suntanaan doonta haddii ilahaydmo. wax allaale wax warwaro aan ka qabaana ma jirto, horena waanu usii shaqaynaynay. oday guud baan noolaynay gobolka oo nabadgelyada marjac mar walba maayarka noogu ah oo oday weyn oo dadka isku wada ah. waan uga mahadnaqaynaa kaalinta uu kaga jiro, haddii ay tahay duruufaha ka taagan cilaf weyn iyo haddii ay tahay ceeri gaabada. waxaan rajaynaynaa ceeri gaaba maanta waxay u baahan tahay wax u wada abtiriya ee uma baahna wax u kala abtiriya, uma baahna cid warwar ka muujisa. waxay u baahan tahay yididiile lagu soo dhiirado oo lagu yimaado halkan oo wada noolaanshaha bulshadu ay kor usii kacdaa baynu u baahanay. sarkaal walbo kaa dambeeyey ilaa maalintii aad tirisay xilka, nin waliba waxbu ku kordhinay, nin hoosu dhacayey oo aynu odhanaynay waxba ma kordhin ma jiro. Muuse salamaan ducaalo waxlaa ka horreeyey oo shaqo fiican buu qabtay. Muuse waa sii laba jibaaray, adigana waxaan kaa sugaynaa insha allahu inaad sii saddex jibaarto. ammaanka guud ee ceeri gaabo, markaan magaalada gaar uga hadlo, waa nabadgelyo, wax dhibaato ahi kama jiraan. social media markaad furto, meel walba waxaa ka buuxa borobagaando iyo xaaladan gobolka taagnay. xaaladda waxba kama jiraan, gobolku waa nabadgelyo, cid ku kala guurtayna ma jirto.
cidu soo guurtay mooy cid ceerigaaba ka guurtay ma jirto mar labaad iyo mar saddexaad baan aan cadeynayna ceerigaaba cidu soo guurtay mooy cid ka guurtay ma jirto waa gobol nabdoon xaalad nabadgelyo oo buuxdaba ceerigaaba ka jirta ammaanka mar walba waa sii xoojinaynaa warwarna kama qabno waana ku filana haddii ilaahay idmo waxaana rajaynaynaa maanta hoggaan dhammaanteed aynu wada reer ceerigaaba nahay baynu ku joognaa inaan loo warwarayn baynu aad iyo aad u aaminsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba waan u hambalyeynaynaa taliyaha cusub waana soo dhaweynaa mas-uuliyaddana waa ugu ducaynaynaa dhammaantiinna waxaan idin leenahay aad iyo aad